السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل واناكسن ميلو البواد جوكتان يسيك استواد نولاس عطان كسود وادا برامج كالاتوان واهد دون حالة ديهو قدن بي ودن كاي ثوبي قضب داهان برامج كان كسو قادان دون وحاكمي نقون دون وراركيو قدن بي يدقال دا وقويق ودن كاي ثوبي كسو عده إيا كوحدة تي بي الاف أو سن هلاك ويارين حلقان مركلا فيريو قدهان dowladda federaalka Ethiopia dib ayay u soo laba kacaysay dhinaca diblomaasiyadda markii la fiiriyo warar cusub oo dhinaca diblomaasiyadda ka soo baxaya ayaan iyadana idin haynaa oo halkan aan idin kula wadaagi doon waxa kale oo gudaha waddanka Ethiopia ka socda gabagabana ku dhaw diyaar garowga tababarada ciidamada militaryga waddanka Ethiopia ee qaybta ka noqonaya dagaalada kooxda TPLF ee falaagada looga saarayo waqooyiga waddanka Ethiopia iyo guud ahaan waddanka Ethiopia qodobadaas ayaan halkan ku soo qaadi doonaa daqiiqadaha soo socda hadii ugu la saamaxay muqaalkan asxaabtiina la si wadaaga sina share gareya aan ku bilownay dawladda federaalka waddanka Ethiopia dhinaca diblomaasiyadda dadaal kala duwan ayay muddooyinkii u dambeeyay ba kaga jirtay waxa ayna doonaysay in ay isbeddel ku sameeyso siyaasadeeda diblomaasiyadeed marka la fiiriyo guud ahaan sida ay xaaladu tahay maadaama oo culaysyo kala duwan ay saareen waxay dawladda federaalka Ethiopia ku guuleysatay in wadamo badan oo dhinaca Ethiopia culaysyo kala duwan iyo dhibaatooyin ay ka soo gaarayeen oo ugu horeeyeen dawladaha reer galbeedka in ay sameeyso dawlado kale oo la xifaaltami kareto oo xiriir ay la sameeyso safiirka u fadhiya waddanka Ruushka dalka Ethiopia oo asal ahaan nin ka soo jeeda gobolka dagaalku ka socda ee deegaanada Tigrayga asal ahaan ama dhalashada Tigrayga u dhashay oo ka hadlay xaaladda guud ee waddanka Ethiopia iyo xiriirka labada dal waxa uu sheegay in dawladda Ruushku xiriir wanaagsan ay xilliga la leedahay waddankiisa waxa uuna sheegay in ay ka caawinayso dhammaan sidii Ethiopia xasilooni iyo deganaan ay mar kale u gaari lahayd waxa uu sidoo kale sheegay in hardanka iyo dhibaatooyinka loogu jiro Ethiopia dhibaateynteeda ay dawladda Ruushku soo celinta iyo la dagaalanka arrimahaasi ay kaalin muuqata ka ciyaari doonto ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali isaguna waxa uu habeenadanba khadadka telefoonada kula hadlay qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka waxa ugu dambeeyay oo meesha guusha Ethiopia laga naawulaya Israa'il loog yahay in Ethiopia inay xiriir weyn la leedahay ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'il Naftali Bennett iyo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed khadka telefoonka ayay ku wada hadleen ma uuna faahfaahin ka bixin qoraal uu bartiisa soo dhigay kaliya waxa uu sheegay in wax labada daldan ugu jirta ay ka wada hadleen dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindheeya waxay ku andacoodaan in haddii Israa'il ay soo farageliso xaaladda waddanka Ethiopia ay qaboobi doonto waa mid ka mid ah qodobada dad badani ay cuskanayaan in Ethiopia xaalkeeda hadda diyaar loo yahay sidii xasaradaha halkaasi ka taagan xal waara loogu heli lahaa laakiin waxaa hubaalay inay jiraan wadamo kale oo dhinaca kale iyaguna xagga xumaatada u qodqodaynaya Ethiopia oo waddanka Mareykanka uu ka mid yahay marka la fiiriyo hadalladii habeenimadii xalay tahay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka xogayaheeda Anthony Blinken iyo sidoo kale afayeenka wasaaraddaasi kii ka sii horreeyay toddobaad ka hor ahaa ee ay sheegtay haweeneyda hay'adda gargaarka caalamiga waddanka Mareykanka u qaabilsan ay sheegtay iyo marka la fiiriyo hadalladii ergeyga waddanka Mareykanka u qaabilsan wadamada qaarada Afrika intuba in aysan raali badnaansho jirin badan oo la xiriira xaaladda waddanka Ethiopia oo dawladda Mareykanka sida ay waxu socdaan waana mid ka mid ah qodobada loogu eedeynayo dawladda Mareykanka inay gacan saar la leedahay taageerana siinayso kooxda TPLF laakiin mar walba iyadu way iska fogaysaa waxay sheegtaa in ay xalka Ethiopia ay doonayso sidoo kale dawladda federaalka ah ee waddanka Ethiopia dhinaca gudaha waddankeeda culaysyada ka haysta waxaad moodaa inay dhammaan u aruurinayso dhinaca dibadda oo ay ku dadaalayso bal in dagaalada gudaha ka jira iyo kuwa kale oo laga cabsii qaba inay dhacaan intaba abaabulkoodu inay gadaal kaga imanayaan ayay aaminsan tahay taasina waa mid ay hadda dadaalada ugu badan u bixinaysa sidii dhinaca diblomaasiyadda looga soo xir lahaa baaqiyo waxaa jira ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia loogu yeerayo in uu bedelo wasiirka arrimaha dibadda aana ra'iisul wasaare ku xigeenkiisa Dameke Mekonnen oo ka soo jeeda deegaanada Amxaarada kaasi oo lagu eedeynayo markii loo fiiriyo wasiirka isaga kaga horreeya arrimaha dibadda in uu yahay nin aad u jilicsan 72 sano ee la soo dhaafay inta badan wasaaradaha arrimaha dibadda ee waddanka Ethiopia waxa ahayn jiray nin u dhashay qoomiyadaha Tigrayga markii la fiiriyo
مسفن او اي دوان دولد كو ديشي دقالادا وقويقا كاسوعدا ننكا حد جوغا ee qaramada midoobay hay'adda caafimaadka WHO tadres adanom gabrayusis iyo dhamaan masuuliyiinta kala to wasaaradda arrimaha dibadda inta badan iyaga haysan jiray waana mid kamida waxyaabaha hadda ay u eersanayaan oo ay leeyihiin amaba ay iyagu qabaan inay siyaasadooda fogaysay oo wadamada caalamka ay aad ugu xirtay go'd ahaan waana mid ah dawladda federaalka Ethiopia caqabadaha ugu weyn ee haysta keentay ayaa la leeyahay marka la fiiriyo xaaladahaasi la xireera qoyiga wadanka Ethiopia iyo guud ahaan arimaha dagaalada ka socda Ethiopia dhamaanteed marka la fiiriyo sidoo kale to dawladda federaalka waxay soo gabagabeysay dhamaan diyaar garowyada la xireeray ciidamada militaryga iyo diyaarinta ciidamada cusub ee la doonayo in loo soo saaro wadanka Ethiopia kuwaasi oo dawladdu ay ku doonayso inay isbeddel xoogan kaga sameeyso kadib markii ciidamadii dawladda federaalka ee wadanka Ethiopia ee hore ay noqdeen kuwa aan la isku aamini karin xaaladaha jira awgood dagaaladii hadda dhacayna dhamaantood ay noqdeen kuwa aan guulo waaweyn laga gaarin marka la fiiriyo in ciidamadu aysan ahayn kuwa Ethiopia difaaci jiray ee isbeddel dhinaca ideology-di ay ku yimaadeen ciidamada ama fikir ahaan maadaama wadanka Ethiopia isbeddelo waaweyn ka dhaceen taasina ay keentay kala qaybsanaan dhinaca militaryga saraakiishi oo u badnaa qoomiyadda hadda dagaalka dawladda kula jirta ee Tigrayga oo iyaguna inta badan saraakiishi ugu sarsareeyay ciidamadu u goosteen dhinacooda qaarkoodna yihiin kuwa dagaalada waqooyiga wadanka Ethiopia xilligan ka socda hoggaaminaya waxyaabahaasi oo dhan waxay ku tusinayaan dawladda federaalka ciidamadan ay hadda soo saarayso dhalinyaro aqoonyahanno ayay ku dareen inta badan ma aysan jirin in dadka aqoonyahanka dawladda federaalka ay ciidamadeeda ku darto inkastoo ay jiraan deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah sida wararku ay sheegayaan iyo Ethiopia kale taba ciidamo la qorayo oo loo saaray xitaa dadka soo shaqeeya arrimahaasi oo gobolada kala duwan ee wadanka Ethiopia ciidamo gobol kasta laga rabo ay jiraan si ay dagaalada qayb uga noqdaan ugu dambeyntiina hadii aan soo qaadno wararkii ugu dambeeyay dhinaca dagaalada wali dagaaladu waxay ka socdaan waqooyiga wadankaasi gaar ahaan saddex meelood ay dagaalada ugu badan ka socdeen waana deegaanka Canfarta halka uu xuduuda ka leeyahay deegaanada Tigrayga oo wararka qaarkood sheegayaan in ay xitaa jiraan maleeshiyaadyo Canfarta ka soo dhaxbaxay oo TPLF gacan siinaya halka dagaalka labaad ee ugu culus uu ka socdo waa deegaanada Amxaarada iyo deegaanada Tigrayga xuduudkooda gaar ahaan gobolka Koonfureed ee Gondar iyo sidoo kale to Wola Zone oo ay sheegayaan in dagaalada halkaasi ay yihiin kuwa lagaga saarayo deegaanadaasi kooxda TPLF oo maalmihii u dambeeyay qabsatay deegaano badan oo halkaasii ku yaala gulaha ugu waaweyn dawladda federaalka ayaa hadda sheeganeysa sida ay wararku sheegayaan iyo magaalooyinkii ay hore u qabsadeen oo waldheeta ay ka mid tahay gashana ka mid tahay iyo kuwa kale taba dawladda federaalku waxay sheegtay inay toos ula wareegtay muuqaalada warbaahinta dawladda ee Ethiopia ee ku hadasha luqadda ama afka dawladda ku hadasha ay baahineyso tan deegaanka Amxaarada dhamaantood waxay ku tusinayaan muuqaalo kala duwan iyo generaalada ugu sareeya ciidamada ee hoggaanka u haya oo furimaha ka soo hadlaya iyo goobo kala duwan oo boorarka magaalooyinkaasi yahay ay yihiin oo isku soo sawirayaan si ay dadka u tusiyaan inay deegaanadaasi la wareegeen kooxda TPLF afkiiba juuqna gabay oo iyagu hadalba lagama hayo maalmahan markii laga reebo gataajo riida oo xalay soo dhaweeyay cunaqabateyntii ay Philippos taliyaha ciidamada militaryga wadanka Eritrea ay dawladda Mareykanka saartay qaybta labaad ee dagaalka saddexaad ee dagaalku ka socdo waa gudaha deegaanada Tigray gaar ahaan gobolka Koonfurta iyo Galbeedka magaalada Xumeyra iyo deegaanada ku hareereysan ayaa si weyn la isugu haya waxayna wararku sheegayaan maadaama halkaasii ay Eritrea xuduud kala leedahay Suudaan iyo Ethiopia meesha ugu muhiimsan ee istaraatiijiga dawladda federaalka ay ku dadaalaysay in nimankan laga ilaaliyana ay tahay in ciidamo badan oo Eritrean ay gudaha u soo galeen waxa arintaasi sheegay Getajo Reda dawladda federaalka Ethiopia iyo tan Eritrea midkoodna kama hadlin oo warkaasi ma aysan xaqiijinin run ahaanshihiisa laakiin waxa sheegay arintaasi xoogga Tigrayga ayaa sidaasi sheegay tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.